حفلتا هير كيدا سريسي او اي كسو قيب غلين بولشادا كردقان يوكي ايا كدا عاد مغالادا لندن تاس او اي كسو قيب غلين لمان بولشادا سومالييد اي سوغو جيرا دلنيارو اقو يهانو هاوين يحبنا كترسن مامول غوباليديدا دالكينة كجيرا يوفنانين غوبتا ايا اهيد ميت اهد او بوحدا في سيداتكا وحاي ودواتين سويرادا مشارح مدحويني تطور محمد آدن كوفي او اشارحان حيلكا مدحويني مامولكا غلمدوك وجيتكا مناسبة دا. ayaa ahaa mid lagu soo dhaweeyay musharax madaxweyne maxamed aadan koofi oo xil far badan ka soo qabtay dalka xilkii ugu dambeeyay ayaa ahaa agaasimaha hay'adda jinsiyadaha iyo socdaalka imaatinka london madaxweynaha ayaa ahayd codsiye ay u gudbiyeen jaaliyadda soomaaliyeed ee uk bulshada qaybeeda kala duwan ayaa u muujiyay musharaxa sida ay ugu faraxsan yihiin isu soo taagitaanka xilka madaxweynenimo ee galmudug iyagoo sheegay in uu samata bixin karo maamulka galmudug dadkii goobta ka hadlay ayaa isku raacay hadii uu noqdo madaxweyne uu wax ka bedeli karo gobolka waxana ka mid ah madaxdii madasha ka hadashay general biixi xaliima yare oo la socotay wafdiga musharaxa caa waxaan isu wanimay halkaan ku soo dhaweeyno aqoonyahankeena caanka ah ee dadban ay amaaneen oo ah dr maxamed aadan koofi oo halkaan u yimid oo halkaan u yimid salaan inuu salaamo lana kulmo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool UK aynaan ku ekaanin oo keliya inaanu caawa soo bariidino musharaxa xafladiisa aanan ka soo qayb galno laakiin aynu ku darno in sidii uu hanka uu yeesho ku gaari lahaa aynu qayb ka qaadano in xildhibaanadii hore oo 68-diina xildhibaan ahaa 20-kii sano oo dawladdii kacaankana marna maareeyu ahaa marna wasiir buu wasiir kuxigeen buu ahaa isagaa cidda horjooga uu ahaa sagaashameeyadiiba ciddu shirtay waa la qabsado waxaa la yidhi hebelow ma hadir guuleed baa loo rajeynaya allah u naxariisto nin qeyb badan oo xaaji oo khaatuban aan u rajeyn inuu ku dhintay buu ahaa waxaa la yidhi ma hadow 20-kii sano iyo ka hor maxaad loo tarta xabarasho yaad loo geysay yaad shaqan waa la qabsada mahadmadoodiina meel soku ka soo qabta waa isdifaaca wuxuu yidhi isma difaacayna wuxuu yidhi waa gartay haddaana waxba idiin tarin horta maxaan idiin dhibaa koofiyow gobolka galwaaq la yidhaahdo iyo dadka ka soo jeeda waxaa lagu tilmaamaa dad qaan kulul faylkii hadday baareen saddex qodob midla waa ka waayeen geel aan xisaab ku soo qortay waa la waayeen bugaad qorto xisaab ku dul qortayna waa la waayeen hub baabuur shaaximan ay waddo oo dadka in lagu laayo la isugu talagalayna waa la waayeen halkan caawa u joognaa in aan munaasabadan ku soorno korneelka oo hamigiisu ay gashay in uu issharaxo oo madaxweyne ka noqdo dowlad goboleedka galmudug taasna waxaa gaarsiisay markuu arkay heerka uu gobolku iyo deegaanka iyo dadka ku nool meeshaas ay taagan yihiin wuxuuna isbiday uu yidhi allay leeyahay haddaad tagtid aqoontaada iyo waayo aragnimadaada waxbaad ku kordhinaysaa waxaa loo raadiyaa qofka ehelka u ah ehel micnaha waxa waaye qofka dareemaya mas-uuliyaddan la saaray waxa ay tahay oo aqoontiisii ku waxaynaay laakiin haddaan xilka u dhiibanno qof naga gatay oo lacagna siiyey oo meesha tegay yaanaan ku riyoonin inaan horumar ka gaarayno maxaa yeele wuu iibsaday meeshaaseeto waxaan rabnaa qof aan iibsanaynin qof aqoontiisa leh kartidiisa leh waa ciidan waa aqoonyahan waa abwaan waa isboorti
كل إسكندر بلشدة نوعيته هذا مشارح مدحوين محمد آدم كوفي أوغو دنبين كجيدي قطبت ننعيوت بدن تابان إيسو كاسو كجيدي حفلة سودوين تيسا شاگنا إنو حقابت كيسا أوغو هرأي أوييهاي إنو إسبدل مغدا كسامين دونو غوال كاسيدا شاقل عانتا هيسا تادالين يرادا لنعيادا أمنيغا إيو علادها حالو هلو إيو دورشوين كسو سعدا وقتيغو دا أي كدعان حركي رير يوروب سومالي دي يوروب سومالي دي يوكي halkan caawo isugu keenay ee aragtidooda iyo aradooda ay ku wadaageen taana ilaah baa ku maadsan waxyaaba hadda aan ku soo arkay deegaanka galmudug oo iyaduna ah waxna hor yaalo oo xal aan u baahanahay inaan ka keenno waxa kamid ah colaadaha waxa isdilay dadkii Soomaaliyeed guud ahaan dalka meelo kamid ah gaar ahaan galmudug dadkii ku noolaa qabaailkii ku noolaa annagu oo ogsoon sababaha keena inay ka mid yihiin isbeddelka cimilada ee dhacay haddana waxa arkaysaa in colaadaha ay socdaan qaar kood ay taariikh noqdeen qaarna hadda ay cusub yihiin soo abuurmeen waxa soo dhan waa wax inoo yaala oo joojin u baahan waxaasina uma baahna gaba iyo geeraar kaliya laguma joojin karo laba oday oo geed hoos fadhiista laguma joojin karo baaqiyo la soo saaro waxay u baahan yihiin awood iyo authority lugu hakiyo lugu joojiyay u baahan yiin waxa aragnaa marka hadii la yiraahdo aniga shakhsiyan hadii halkaan tago inaan xal u helo mushkiladaas colaadaha dadka dhex yaala inagoo isticmaaleyna systemka dawladnimada inagoo isticmaaleyna maxkamada gaara inagoo isticmaaleyna ciidamada gaara oo dadka la kala dhex dhigo sidoo kale tan dadku waxa ay isku hayaan oo intooda badan u badan biyo iyo barkad iyo meel biyo ku jiraan in xal loo helo arinta iyada colaadaha waxa hurinaya qayb weyn waxa ka ah shaqalaanta deegaanka ka jirta dhinaca kale marka fiirisina deegaanka waxa arkaysa guriyihii waxa dhisaaya Kenyan iyo Bangladesh iyo Sudan iyo Turki ayaa guriyihii dhisaysa oo barkadihii qodaysa oo tubooyinki biyaha gelinaysa dhalinyaradii shaqadaas xaq u lahaydna maqaayaday fadhiyaan shaqo male mid qabiila imaana iyo qoriyo u dhiibtaan deetana colaadu tagaa ama nin siyaasi ah ku shaqeysanaya oo muxuu aha qoriyo u dhiibanaya waxaan rabnaa qorsheen ugu jirta hadii la yiraahdo inaan abuurno iskuulo farsamo oo dadka xirfad la baro dadka banaanka kaga imaanaya shaqooyinka qaadanayaan laga celiyo ayaga shaqada loo hormariyo hadii la yiraahdo bulshada Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan ayaa isku wada raacay mudane Maxamed Aadan Koofi uu yahay qonyar socod isku wadi kara Soomaali weyn oo idil iyo in uu yahay shakhsi jecel isdhexgalka bulshada qaybaha kala duwan ee Soomaaliya Abdulqadir Muqtar Radio TV ga shabeelle magaalada London internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.